beesha murursade oo shir degdeg isugu yeertay dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka go'aano culus oo laga soo saarayo xaaladaha adag xariga nabadoonka dhulboobka iyo barakicinta iyo in go'aan culus laga gaaro ficilada guracan ee uu ku dhaqaaqayo Xasan Sheekh Maxamuud. haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dheh si wararkeenu ay ku soo gaaraan. waxaa xalay la isugu yeeray shir degdeg ah oo lagu wado in uu ka dhaco degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. shirkan oo mid ballaaran ayaa waxa isugu imaanaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee beesha murursade, iyadoo shirkan uu yahay mid looga arinsan doono aayaha guud ee beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo quseeya beesha. sidoo kale waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano xasaasi ah iyadoo shirka lagu diidan yahay qorshaha dhulboobka ah oo la sheegay inay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. sidoo kale waxaa la filayaa in beeshu ay si adag uga hadasho oo ay go'aan ka soo saarto xariga loo geystay nabadoonka guud ee beesha murursade Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaasi oo ilaa iyo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. waxaana xusid mudan in beesha murursade nabadoonkaasi lagu horwatay ilaa iyo haatanna aysan waxba ka dhihin. waxaa la filayaa in ay ka soo saaraan erayo culusna ay u adeegsadaan nabadoonkaasi. sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in go'aanada culus ee kasoo bixi kara shirkan ay noqoto sidii looga hortagi lahaa ficilada guracan ee ay ku dhaqaaqayso dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah dhulboobka degmada Dayniile ka soconaya iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa ficilada qaar sida xariga nabadoonka oo beesha lagu horwatay isla markaana ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo la qaaday aysan jirin. go'aanada ka soo baxaya shirkan ayaana la filayaa in ay noqdaan kuwa dhabar jab xoogan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tallaabooyin guracan oo ka dhan ah beeshan ay muddooyinkii ugu dambeeyay dhacayeen. shirka oo ah ay ka tashi isla markaana saacadihii lasoo dhaafay la iclaamiyay ayaa waxaa la filayaa inuu ka furmo degmada Dayniile saacadaha soo aadan, iyadoo haatan ay socdaan qabanqaabida iyo isku duwidda shirkan ballaaran oo beesha murursade oo dhan la isugu wacay. sidoo kale waxyaabaha ay ka tashiga ah ee shirkan qodobadiisa ku jiri kara waxaa ka mid ah in beesha murursade ay ka hadasho qoondada laga siiyey xubnaha laga dooranayo golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir oo tabashooyin badan ay ka qabeen. sidoo kalena waxaa dhici karta in beeshu ay si adag kaga doodo xuquuq badan oo kaga maqan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilal ay lahaayeen oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay waayeen, maadaama ay si aad uga soo horjeedeen dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ee degmada Dayniile. sidoo kale waxyaabaha diiradda la saari doono shirkan inta uu socdo waxaa qayb ka ah in laga hadlo sababta beesha murursade loogu diiday inay u tartanto doorashada gudoomiyaha ama duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona beeshu ay horay duqa u lahaan jirtay Muqdisho inta aan la isku darin. hase ahaatee waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxayay wararka sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay u tartamayaan kaliya dadka kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal, taasi oo si aad ah looga carooday. sidoo kalena waxaa la filayaa in go'aanada laga soo saarayo shirkan ay qayb ka noqoto isla markaana beeshu ay ku dhawaaqdo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haatan uu ku jiro bilooyinkii ugu dambeeyay ee madaxweynkiisa.